ujeedadan waxa way in ciidanka qaybta lixdamaad la ogeysiiyo ama loo sheego saraakiisha iyo askartaba ee magaalada ku jira ama shaqooyinkooda aan fasax u haysanin madaxdooda inay ku laabtaan fadhiyadooda colalka meel kasto ay joogeen nin kasta taasoo khasbaysa xaaladda jirta ee hadda taagan in sarkaal kasta iyo askari kasta goobtiisa shaqada uu ku laabto si degdeg ah amarkaas oo aan bixinayo anigoo ku hadlaya magaca taliyaha qaybta lixdanaad in sarkaal kasta iyo askari kasta goobtiisa shaqada sida ugu dhaqsaha badan uu dib ugu laabto si uu u fushado ama u gudto waajibaadka xileed ee loo xilsaaray nin kasta ama xubin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogadalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta lixdanaad. Askarigii ama sarkaalkii ka dhiga adeega ama awirta aan bixinay waxaa lala tiigsan doonaa sharciga ciidamada qalabka sida maadaama dhulkii uu qalayl noqday hadda nimanka nabadiidka ahaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waxaa waajib ah in nin kasta ama sarkaal kasta ama askari kasta goobtiisa shaqada ku laabto si uu u guto waajibaadkiisa qaran oo ah difaaca dalka. Wabillahi tawfiq. Assalaamu calaykum wa rahmatullaah.